konton xikmadood oo muhiima lagana yiri nolosha iyo guusha. halkan maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa konton xikmadood oo muhiima lagana yiri nolosha iyo guusha. xikmadda Ilaahay ciddii uu doon ayuu u hibeeyaa, diinta ay doontaha haysata ciddaas. waxaan xoogga saaraynaa xikmadaha iyo oraha casriga ee ku saabsan horumarka iyo guusha. mu'minku waxa uu raadinayo waa xikmad. markaad go'aansatay inaad bilowdo hawl, markaas ayay waddooyinku kuu furmi. muhiimaddu waa in aad bilowdo. waxaa yidhi jalaaludiin arruumi, iska indhatir shay walba oo kaa fogaynayo in aad farxad ku noolaato, xorna ahow weligaa. george bernard. ahow sida aad tahay, waxaadan ahayn ha iska dhigin. ciddii kugu jeclaanaysa arrinkaas ha kugu jeclaato, ciddii kugu nacaysan ha kugu nacdo. william shakespeare, gabyaa ingiriisa. waxa aad hiigsanayso oo aad ku riyoonayso 24 saac ayaad noqon, waadna xaqiijin. waxaa yidhi doctor ibraahim alfiqi, dadka guulaysta ma ahan kuwa guusha muuqata xaqiijiyo, waa kuwa aanan isdhiibin markay fashilmaan ee mar labaad ku celiyo si ay u xaqiijiyaan guul. maxamed cali kalaay. haddaad dareento in duruufaha oo dhan lid kugu yihiin, dadku kaa hor imaadeen, waxaad ogaataa in diyaaraddu u duusho cagsiga dhinacay dabaysha u socoto, u dabaalo dhinac hirka ka imaanayo, gacantaadana ku jeex waddadii aad mari lahayd. henry ford. haddaadan ku qanacsanayn meesha aad joogto hadda, shaqadaada, meesha aad ku nooshahay, dhaqaaq. ma tihid geed meesha ku mudan. jim rohn. markaad qarka u fuusha inaad isdhiibto oo aad ku dhawaaqda in aad fashilantay, waxaad xasuusataa kuwa badan ee ku faraxsan inay ku arkaan adigoo isdhiibay oo fashilmay. jivara. halgamaa arjantiinaysa, laakiin ka halgamay kuuba. ha ahaan mid jilicsan oo dharbaaxa kasta dhulka dhigayso, naxdintu dhabarka ka jebinayso, fashilka isu dhiibaayo. noqo qof karti leh. waqti waxaan joognaa aanan aqbalaynin qof jilicsan. axmed diidaad, allah u naxariistee. hawl aad qaban lahayd maanta berriha la sugin, markii laga reebo shayga aadan rabin in aad qabato intaad nooshahay. kama adkaan kartid qof aanan quusanayn. brian tracy. weligaa xoogganow, dhoolacadde. kuwa jallaafada kula maagan ha isweydiiyaan, siduu weli u dhoolla caddaynayaa. tubac. doontu waa ammaan markay xeebta ku xidhan tahay, laakiin looma samaynin arrinkaas. paulo coelho. dadka khibradda leh wax ka baro, sababtoo ah ma noolaanaysid waqti kugu filan si aad wax walba u barato. waa arrin muhiima in aad dadka khibradaha leh wax ka faa'iidaysato. qof markuu hadlaayo dhegayso si aad u fahanto waxa uu sheegayo, ha u dhegaysanin si aad ugu jawaabto. haddaadan diyaar u ahayn in aad ismiidaamiso xilliyada qaar, haddaba diyaar u noqo in aad ahaato qof caadi ah. dadka guulaysta waa kuwa aanan ka baqin khatarta, waa kuwa ismiidaamiyo ee aanan ka gabanin waxa dadka kale khatarta u arkaan. jim rohn. waan xaqiijin karnaa dhammaan waxa aan ku taamayno, ku riyoonayno, haddaan leenahay qanaaco dhab ah oo ah in aan arrinkaas xaqiijin karno. walt disney. maadaama aad socoto, dhaqaaqayso, muhiim ma ahan xawaaraha aad ku socoto. muhiimaddu waa in aad socoto oo aad istaagin, ugu dambaynna waad gaari. faylasuuf shiinaysa.
guushu waa in fashilba fashil kuu dhiibo laakiin aadan isdhiibin aadan luminin xamaasadaada si aad u xaqiijiso waxa aad doonayso churchill ra'iisul wasaare ingiriiska soo maray ma fashilmin waxaan ogaaday keliya 1,000 waddo oo aanan lagu gaaraynin guul thomas edison ninkii soo ikhtiraacay nalka waxaa xusid mudan in kumannaan jeer uu ku guul daraystay inuu daaro nal laakiin wuxuu yidhi ma fashilmin waxaan ogaaday keliya 1,000 waddo oo aanan lagu gaaraynin guul sidaas darteed fashilku waa waddada loo maro guusha mustaqbalka waxaa iska leh kuwa maanta shaqeeyo dadaalo maskaxdooda miiro alxaaji maalik shabaas malcolm x raximahullah horta ma fahmaayo waxaan fahmaaya is weydii anigu horta sidayda bannaan heer baadiyana dadku markii heer magaalnimo iyo heer baadiyo lagu lishaga waa aqoon anigu horta aqoon mali sida runta markaan kaaga hadlo laakiin waxa waaye tiyaanis dadka wax looga dayday samaysaaba qofkani ka horeeyo oo meesha joogo wuxuu qabahad qabay ma fahantay haddaad qabatana waxay qaadataad qaade waxay aragtaadna arki laakiin haddaad bannaanka joogtid haddii aad bannaanka joogtid haddii caana la gaday caaniyaad gaday haddii kaawo la qaadayo kaawada qaaday haddaad eri la mijaa erigaad mijaa ila nololaad rabtaa maaho laakiin tiyaanis horta 95% dadka jooga waa dad aqyaara dad ilaahay cafiyey janna fardowsa jidkooda Allah ka dhigo horta anigu waa u duceeyaa duco iga mudan yihiin ma fahantay marka soo dhawow aniga horta si xasaasida aad u gubaha waxbaana igu dhex jira waayo horta aqoon aniga tiyaanis kuma soo gelin ba iyo ta isku madari aqaanin ilaahay baan ka cabsaa rasuulkiis baan ka cabsaa qof weynaanahay isyaal ciyaalna ma ihi aniga gabar yar ay keento shirkadan anoo baahi aad i hayso baahida i haysana waxay ahayd baahi lacageed ma fahantay lacagta maadaama hal jirshay ilo magaalada lacagta laga wada jirshay qaab loo jirshay leedahay dad qalin buug ay ku doontaan dadna walaalada inta mar u tahriibay ceyr ku doonteen anigu ceyrna wax iguma doonin oo walaal igama horeynin qalin buugna wax kuma soo baran oo walaal qalin buug igama aysan saacidin anigu baadiyaan ku dhashay sidii beeran loo tabcaayo eriga loo ilaalay xamar soo galay xamarda soo galna kaawan shaqo ka bilaab caraan duudkayga saar ayaa arsaaqad igu soo risaan u diido marka dana kaawad ay halawday magaalada isba bedeshaa ciidan dana jaarid u noqdo dhana dhar soo dhaqo oo badan u soo kariyo oo ilmaha dana ku soo saacidaa ilaykas alxamdulillah nolosha nolol basay sidoo weeda wadanka dagaal iska qabsadeen meelba meel ay heeday nolosha marka ugu dambeysay aniga iga cakiran tahay ee aan joogo inta qaxnay aan joogo Madiino alxamdulillah gabar yar oo ardayada waxaan soo aragtay shirkadani waxay tir fursad shaqo eeda ku haya maan dhay ma xafiisan tirtirahay iska day tirada qorta soo bax waa uu imid hadaan u imid khayr Allah si nuur macallin maxamed ayaa qaybta hoos warbixinta ugu siiyay waxaan u soo noqon karaa wuxuu u soo noqon kartaa xuraadna tahay waxaan meeshaan hadayna qalin buug iiga baahnayn inta dad qabto waa qaban karaa hadda ilaahay igu guulay waxaan arkay dhowr mar dad isdiiwaan gelinayo loo sabcinayaan arkay waa soo noqday maalintii ugu dambeysay Faadimo Iido Xasan Khayr Allah siiyo janna fardowso korkeeda Allah ka dhigo waxay tiri dahabay waa asnaqaanaa isdiiwaan gelisan bal soddon kale isku diiwaan gelaa inta nafa laga yiraahay ya lacag kama soo inay tiraxmanay $30 keenso shaqadu waa suka bixiyeen fagaxan tiraan wadaadkay ku tirsan aan $30 si xafiisana inta iska daba naqaa isku diiwaan ya adiga xafiis ku geysay ma waalanta madax ma lagaaga jira هسا رمية ومضى كشقيسته ويسوى كشقيسته ولا $60 سي أسرع مكوش شقة إلما يقدم أنا مقالة كنا نقول $60 نحواد ما لقى شقة ولي ما هذا حفيز لقوا في الإنسان ولي ما الماني هاي ويا ما هتنتهي على بالك غير الله كسي وركم سي أنا كورن هو يدي أو رت السوق تويل هالويل هلا أشياء والسوق لعقت السوق بعد عبد تفو صرف كي تالي وعار هاي $60 سي ما الحفيز عندك كنت من هاي اسكو سود وانجلي وعيت العالم كي عبد أنا هاي الدكتور نيتري إجتك ما وعلنت مسيا في يودي تري $60 ما حنا ككرزتين تي عمر دفور وينيت هاي ران لها من غير الله كسي نفتا وارد كان الله فيه هاي أنا سوق المليين وارجراتا غير الله كسي واسكو سوتي بنان كان فريستي marka waxaan deganaa meel oo basiib oo xiraq wuxuu ti amalaan deganay dhulkii haaqay dhulkan taa ciid guduudan ciid koro ciid guduudan ka hooseyso ciid guduudan soo baxshan waxa ilaahayow adaa ijaac cirka dhiso dhulka dhiseen rabbiyow haday khayr ii tahay rabbiyow haday khayr ii tahay irid ii furan ilaahayow albaab ii dambal adaa ii uumay adaa irsaaqada haye ilaahayow dambi kaama aana gal dambi islaanimo gal wala xaan xadana isku moog wala xaan xoogana isku moog ilmahaygu waa sabal waa dadkii dhalana waa sabal ana sabal baana ilaahayow adaa agtaad irid ii fur habeenkii wallahi aniga murugaysan ayaan sariirta tagaan seexday subaxi dhara isku soo gurgursaday ilmaha u dhacday galabtii 12 saac suuqa ay ka doontay markaan suuqa sii galaya waxa ay u soo dhacwada deriskayga cuuriyaan oo jiiso la riixay inta noqdaan gadaal gudumina xasan cali iyo waran fiican tahay marna niyo waxaan meel xafiisan soo arkay oo macaawino laga bixihay haye waa noolaan hadan macaawino helayne waxaan laakiin miday nooga xiran tahay
waxaan $30 rasuul isxiin la isaga qaada la soo diray bool cagnama haystee $1,200 isi marka dollarka 30 intaan ka haystaa laakiin 30 markii la soo qaado ee la sarrifo wuxuu yahay ma fahamsani inta dollar ka naqaha shilinka ma fahamsani markaas dollar ahaanta la ii sheega waxaan $1,200 kulay kama badnay keenay $1,200 markii 200 aan ka soo qaaday habeenkii wadaadkayga waa ka qarshay aabahay baad yimid waa ka qarshay hooyo shal lacag weydiina waa ka qarshay subax aan halkaas ku sito halkaas ku soo kaystan la soo gulfo waxaan bulshada ku jeedaa islaama wadaadka lagu diraa naagta lacag haystaa ma hadhow lagu yiraana waa ka cabsaa laan ninka shalay $30 ii dida lacagan meel gala iga yeeli ma been maalis sheega waa lagu dagaala waa lagu dhibaato waa soo baxay intaan imaday waxa ay horta waa xanuunsanahay dawadii la sheegana halaysiyo sanbooraan qabaa hana la diiwaan galiyo waa la diiwaan galiyay waa la ii sabciyay waa la igu soo dhaweeyay shaqada halkaas aan ka bilaabay alxamdulillah ableenkayga cali aadan guuleed maalintaas aan xil saaray waxaan anigu waxna ma qoro waxna ma akhriyo tiyaanisna ana u jeedo waxaan dadkaan ingiriiska ku hadla anigu ma fahmaayay af Soomaali qeexan waxay ugu shaqratiyaan dhaana jiray erna waa la sii jiray waa balan oo ku shino taada intaan nool hon tiyaanis badhac joogo inaan kun kaaga dhumin balan Allah ka qaado jiro ma fahantay ableenkayga horta qeyr Allah siiyo ilaalka aan israa waa kugu adag yahay asaa ituso laakiin waxaan u sheego nafteydana u sheegay inta iga dambeysana aan u sheegay tiyaanis kaala ya shaqaysta xaq qabayna waa la idin geeyaha bisan oo dad ku soo casuumay dadka ugu hoos qorra hadda anigu wuxuu yahay saacan iyo ma xisaabno ma tirin karo marka soo dhawaada maanta hadii la lacagtaana leedahay ma waligaa lacagta ark waligaa mar lacag intaan dhan been ku sheegi ma aniga anigu kambanigan waxa igu soo dartay hooyadii macaan Allah u naxariisto Faadimo Iido Xasan way dhimatay tiraba ayaa ku timid kula nafsin daqiiqatu mawt qof walba geeridu way dhimanaysaa every soul shall test that qof walba way dhimanaysaa kambanigan ayay bilowday 2016 markii ay go'aan u qaadatay ay bilowday ganacsigan oo ay waday ganacsigan ka hor waxay leeyahay bacla dhar oo ay ka shaqeysan jirtay muddo sanado badan ay soo wadan jirtay kambanigan ayaa lagu soo casuumay waxa ku soo casuumtay Faadimo Maxamed Xasan Faacusi gabar la yiraahdo iyadoon in badan aan u duceeyo kambaniga markii timid hooyo warbixintii laga siiyay